أمر عصب أيا لجسر رجيش شقالها أقل كعد دلك مريكن ك شقالها أقل كعد دلك مريكن ك أيا وحلو أمرين حدان قلب كسن كياف كل قط دبالة لوي قان ماسكره مرك أي سوق لان غيب تلوي قان وست وين عرنت سنة أيا كدن بيسي كدي مركي laba kamid ah saraakiish aqalka cad laga helay xanuunka corona sarkaalka ugu sareeya shaqaalaha aqalka cad ayaa sheegay inay khasab ay tahay in shaqaaluhu afka ay dabooshaan xilli walba marka laga reebo marka ay fadhiyaan kuraastooda shaqada amarkan ayaa ka dambeeyay kadib markii mid kamid ah kaliyaasha madaxweyne ku xigeenka Michael Binnis iyo sarkaal aad ugu agdhow madaxweyne Trump laga helay xanuunka Mr. Trump ayaa sheegay in xeerkan cusub loo baahnaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida xakamaynta xanuunka corona ayaa iskarantiilay si iskood ah muddo 2 toddobaad ah kadib markii ay la macaamileen shakhsiyaadkan laga helay xanuunka waxa dadka iskarantiilay ka mid ah Dr. Antonio oo isugu noqday wajiga dagaalka Mareykanka ee xanuunka corona Mr. Trump ayaa sheegay in lacag badan loo qoondeeyay si kor loogu qaado baaritaanada gobolada kala duwan ee dalka Mareykanka dawladda ayaa lacag dhan 12 milyan u qoondeysay gobolada si loo gaaro baaritaanada xanuunka corona saraakiil sarsare oo aqalka cad oo si maalinlaha ula macaamilay madaxweynaha ayaa imika laga baaraya xanuunka dhanka kale tirada cudurka COVID-19 ugu dhimatay Mareykanka ayaa gaadhay 80,000 oo qof 24 saacadood ugu dambeeyay waxaana uu ka dhintay 830 guud ahaan cudurku wuxuu soo ritay 1,300,000 oo kun oo Cabdiraxmaan Jumbo Star TV